qoysaskii ugu horeeyey ee ka soo barakaca biyola'aanta iyo abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceer Gabo. Qoysaskan oo ay ka muuqato Diif iyo Gaajo ayaa waxa xaafadaasi ku soo dhaweeyay gudida xaafadda Xaafad Soomaali iyo qoysaskii hore u deganaa xaafadaasi oo walba u badnaa danyar, waxayna qoysaskan ay soo barakicisay abaartu xaafadaasi ka yagleesheen buulal horle si ay ugu noolaadaan halkaasi. Waxayna sheegeen qoysaskan in xoolihii ay lahaayeen ay ka saameysay abaartaasi isla markaasina ay dhammaadeen, taasina ay sababtay inay soo galaan magaalada Ceer Gabo si ay uga helaan waxay quutaan. Waxaanu ka soo barakacnay meel la dhaho Xeela, hadda ma garateen waxa laale maxaanku hadaay, waxaanu rabnaa wixii hadba noo qaban kartaan inaan noo qabataan. Xoolihii way iska dhammaadeen, waxa ku dhacay jiilaalka iyo abaaraha. Maxaa saasaan u taagtaagan halka aanu taagtaaganahay baan u hoyeynaa habeennimadii. Anigu waxaan ahay qolada barakacaha ah, waxaa isoo barakiciyey abaar, xoolihii naga dhammaadeen, aanu sayluul ka joogsannay jiidda Ceer Gabo bari ka xigta ee lagu magacaabo Dawblehe iyo buurteeda ayaan ka soo barakacay. Anay 7 berina waanu soo dhaxnay xukuumadda iyo hay'adaha sabab bixiyayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg ah. Barakacay iminka aanu hayno gacanta ku hayna ilaa 30 reer oo miyi ku soo cayroobay oo caruurii wata oo bakhti aan waxba uga dhinnayn, waxba aanay uga dhinnayn. Warkana waxay noogu dareen inaan halkay ka yimaadeen aan dadna ku harin, duun yaro ku harin. Ay ka sokow dad baa dowlad baa tiri dadka mas'uul baanu ka nahay. Waxaanu ka codsanaynaa sidii ay Ilaah baa gargaarka bixiya gargaar degdeg ula soo gaari lahaayeen. Waxaanu dowladda hay'adaha maxalliga iyo kuwa dowliga iyo dowladdaba ka codsanaynaa inay si dhagafiyoon arrintaa u qaataan oo dadka ugu soo tabarucaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceer Gabo iyo gudida xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceer Gabo ayaa xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay inay gargaar degdeg ah la soo gaadhaan qoysaskani. Sidaad arkaysid, dadkani waa dad barakacayaal ah, waxay ka soo barakaceen miyiga Laanqaciye. Waxa maxay tahay sababay inay soo barakacaan abaarta ka dhacday gobolka Sanaag oo maxay tahay xoolihii ka soo dhamaaday? Dabadeedna waxay yiraahdeen tuuladan Xaafad Soomaal oo aad ay ugu soo qulqulayso dadka barakacayaasha. Gudida tan Xaafad Soomaal aad waxay ugu hawlan tahay oo maxay tahay aad iyo jeeraalo ugu guntan tahay dadka barakacayaasha ah ee miyiga ka soo barakacay, sidii maxay tahay ama wax loogu heli lahaa ama qalin dhalaan loo maxay tahay loogu diri lahaa ama maxay tahay dib u dejin loogu sameyn lahaa. Waxaanu leenahay si degdeg ah degdeg ah ula soo gaadha baad degmadiisa Ceer Gabo dadka barakacayaasha ah. Ku soo biiray barakacayaal badan oo abaartu saameysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland, marka waxaan leenahay ciddii ay khusayso deeqbixiyeyaasha gudda abaaraha inay u soo gurmadaan. Isku jir biyola'aanta iyo maxay ahaytay raashin la'aanta dhibaatooyin badan ba haysata. Waxaanu rabnaa dowladda Soomaaliland inay xagga u soo jeesato, gaar ahaan degmada Sanaag soo eegto. Halkan waa Xaafad Soomaal, aragtaan waxaa hoggaaminaya maato jilicsan, mid miyiga ka yimi iyo midna halkanba ku baqtiyaya. Degmada waxaan xoogga sheegaynaa inaan degmada xoogga la soo saaro, wixii la siinayo xaafadaha la siiyo masaakiintu joogto. Xaafad Soomaal waa meesha ay Ceer Gabo magaalada la yiraahdo ka aasaasantay. Degmada Ceer Gabo hareeraheeda galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa dad badan ay haddeerto soo galeen. Waxa guryaha waxa weeye in laga warhayo dadka ayaanu ka baryaynaa gudida abaaraha. ugu dambeyntiina gudida xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceer Gabo iyo qoysaskii hore ugu noolaa xaafaddaasi ayaa u qaybiyey qoysaskii soo barakacay xoogay raashin ah, kaasi oo ay quudan doonaan maalmo kooban. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceer Gabo.